بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ولا عليكم سوء دواده جنان كان حاسي هويا يو جايز ما انتو حرب ان لايف سو قالوا اه اذن شيغو قفكي ترتن كوراي فيديو ترتن قاعد اي سارن ان والله ما ابودو waxaa dhacday in aan Yusuf ay xanuunsaday ee isbitaal uu iga galay ee maxal habeen wuxuu la soo booday just asigoo neefta ku dhigin neeftana ka soo bixi weesay so he was breathing very very bad adi adi neefti soo man daqana markuu neefsanay qiiq u dhahay cunugeega so tadawa saaxiibnimo adiga tadawa saaxiibar habeenimo waxaan ku cararnay isbitaalka ee maxal dhahay sheeganay yeah so and dawini sosian he still xanuunsan yahay anigana aadan matqana u daalanahay habeenka hurdo badan ma seexdo and alhamdulillah ala kulli hal walaalaha insha Allah bimla al-karim yusuf igu soo duceeyay wal u soo booday ma garanay waxa hayo and so waxay sosian daawayn and waxay ku fureen and waxay dhan sababadiisa xiran aad u xiran qiiq dheere sawa sababaha xiran ee cunugeega run hadda idin sheego in wax oo xaaladaha ay sheegeen asma iyo yaani cunug caafimaad qaba wax uu qabay absolute majra ilmeega cunug uu caafimaad ka badan waay alxamdulillaah in mar un baahayn lagu soo booday so yeah so anigina wadaalana hayrun ahanti in balantiin waa balan inaan ka baxa ma rabo maanta maadaama ramadaan shan labaatan ay tahay waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo qofkii raayay okay you guys so waxaan sameynayaa karam yar idin qaaday insha allah video gaana harta ku garaynaya and because waxaan diidayaa so aan ku garaynaa video gaana insha allah video gaana ku garaynaa okay insha allah marka video gaana ku garaynaa waxaan tagayaa page kan waxa iska leh youtube wuxuu ka caawinayaa dadka oo ma taqaana ay sheegeen aad u soo bandhigtay in hadiidaha iyo giveaway ga so wa random me famisa abxtiya nasib ko alhamdulillah page ka aad ugu farxay markaa helay because over 500 qof baa wax soo jawaabay and anigaana ma taqaana sa ugu labixi karo qofkii laba qof waa igu adkaatay ko labo and maxalada isheegana waxaan diidayaa in walaalkeeda siisay inaad arteeda siisay hebelowe siisay hebelaye siisay saaxiibteeda siisay waxa soo dhanaan diidayaa marka waa baqtiya nasiib qofkii ma taqaana uu nasiib kula unba helayo ilaahay u qoray ma faanteen aniga hadda dadkan aan hadda indiga soo bixi doono qof aan ka aqaano malako laba youtube ay soo saareyso insha allah bidmila alkariim so very very maxalada isheeqo wax oo ma taqaana aad oo ma taqaana u fudud oo u fiicanna way tahay marka waxaan sameynaynaa ko number ko waxa hadda aan gelinayaa in qofka heli doono in lacagta qofka heli doono lacagta okay haddii qof Yurub ku jiro inta iga soo baxo ama Mareykanka in maqaabilaayo because hadda qofka lacagta in lacagta leh baan in inta ka fiirinayna Afrika aan ka raadinayna insha Allah marka in waxaan fiirinayna inta aan ka helaa qof adiga oo Afrika iyo joogo oo lacagtan ugu talagal ilaa aan ka helay waa sii wadaayaa ma fahanteen in markii aan helo qofkaasa win gareeyay insha Allah lacagta qofkii haddii Ilaahay raali ka noqdo in doorka dambe Yurub aan gelinayo Mareykanka qofka macnaha boorsada iska leh in haddii Afrika ii soo baxdo waa ka baxaa waa ka gudbay haddana mar labaad aan taabanayo ilaa ma qof Yurub ama Mareykanka joogi iga soo baxay waa faahfaahin samaha okay insha Allah marka qeyr insha Allah soo hadda lacagtan ka bilaabayna haddii Ilaahay idmo okay waa paste gareynaa insha Allah okay intan taawanina okay random qof oo ma taqaan aanan garanayn hadda taawanina bismillaah marka maxaa dhahnaa lacagta waa insha Allah qofku ugu horeeyo Afrika ah ayaa iska leh $100 aan soo diri doonaa insha Allah bismillaah start why you did that yeah internetka ma xamna xam internetka what is going on Oh yeah, first I have to, you know, into tap the way. Sorry, I think at least. yeah, I'm just gonna tap the way. Sorry, you guys.
واللايف أنا هدوه عن كسر جراي ملاسي ده تاه إني كسر دقايا إن شاء الله وحايسنا أن أفر بقول لا تنشن يونيك كومنتس أوكي مارك إنت أنت من أنا هدي لاين بسم الله again we try أوكي أوكي وأجي ده صدقك كلا سعد سامها هاسي من كل بحاجة وينر وحوايسك ها انت جوكتا بايدا نيروبي اوكي وينر كوحاوي كوين لوف كوين لوف اباي كوين لوف وحي جوكتا نيروبي كينيا اوكي وحي صغرت اباي عافي ماد الله كوسيو دمان تينبا وحن جوكا نيروبي كينيا واجدا اباي كوين لوف مسيب كاغي كم نقطي بقول دولار انا كوصو ديرا ان سودويو وكاسا ودركتان كوين لوف كوين لوف كونجراتوليشن ولا شي معان ان شاء الله باذن الله الكريم ان دعوين كينا ان ايغو صدر ان اباين وحان كار وحان ربا هدي الى هيرالي كنقدو فيديو جي او متقانا بورصدا ان بحنا يعني حد يدا فيديو ترتنكا كان موجي دا سمو جديد فيديو كان تك مسج اي سوقر وحان اباهنا تليفون نمبر كاغا ayaan u baahanahay okay email aan kala soo xiriiro definitely video guys igala soo xiriir okay kan ha igala soo xiriirin waxa igala soo xiriirisa insha Allah video guys okay okay marka gadaana u noqono mar labaad sameeyneena gabdhaha Yurub joog gabadha boorsada ku raysay ina fiirino waaye okay balsuga Okay. Okay, bismillah. Qof kan yar bi maraykan ka jooga insha Allah. Haddii xamar ii Soomaali ii soo baxo ka sii soconayna bi bismillah. Bismillah. Qof ka boorsada ku leh nasiib. Maymoon inta joogta Maymoon inta joogta Kenya I'm so sorry Maymoon Abdussalam okay Maymoon isa baxday Kenya joogta soo boorsada uma diri karo soo ka soconayna insha Allah okay one more time why dadka u badan isa jawaabay Afrika wada joogeen so that is that okay let's try again Come on, ente jukta. Austria, yay! Tuni Ali, okay, I hope Tuni Ali in a gabartai kos. Tuni Ali borsa kuso saata. Oh my god, Tuni did sound like a wheel mug isa samaha. Okay, wheel mug isa wa Tuni. Inshallah, I hope it was a wheel no konin. waxaan rajaynayaa inuu soo wiil noqonin insha Allah haddii gabar tahay Austria jooga qofkaan abaaya waxaan assalamu alaykum abaaya waxaan jooga Austria waana ku soo dacinayaa I hope ina gabar tahay Tony Ali oo Austria joogto borsada adiga iska leh please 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 Tony Ali waxaan ka baryaya jikadeeda maad Don't mind it, okay, you guys. Waxa adigana ka barayaa same in that video gan. Igu soo dhigtay information kaaga. WhatsApp number kaaga u baahanahay. Ko WhatsApp marka iska helno. Dib male markaas adiga ma xaga waxa isoo dhigaysa address kaaga iyo waxyaabo meesha kugu soo diraa insha Allah borsada. And gabadha kale tana oo okay ni joogta idana sidoo kale to just WhatsApp number kaaga isoo dhig idee abaay ana ku wingareeyo lacagti nambarkayga waa kana so al hagaas whatsapp ka wada hadlayna san macnaa insha Allah bin malaa'il kariim adreey magacaaga waxa aan lacagta ugu soo dirlaa oo helo walaaliyalo insha Allah waxaan rajaynaa sidoo u dhaqsiya badan in aad isoo ila soo xiriirtaan lacagtaas aad idin ku soo gaarsiinaa ee hadiyadan oo qaaska idin ah insha Allah okay marka waa u jeedaan aniga qofna ma aan la soo bixin qofna ma dhin aan mi faanteen garabeeshi ma jiro alxamdulillaah youtube ay soo bixiyay winner istoni ali iyo maxalla abaydi ka horeysay and so inshaallah bismillaahir kariim
waa idinkaas walaalahi aan jeclahay. Intaasna waxaa idinka tagayaa habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meel walba ku nooshiin. Please iisoo duceeya, please Yuusuf iigu soo duceeya. Yuusuf waa lagu soo booday, Yuusuf waa xanuunsan yahay. I don't know xaaladiisa noqon doonto. Aad iyo aad macnaha uga welwelsanahay, markuu neefsanayo qiiqiiqiiq ah xabidkiisa ka yeerayso, sambabaa waa xiran yihiin, daawooyinkii aan ku wadaa. Haddii ay kasii darto waa inaan isbitaalka soo siixinaya ay ugu dhaheen. So I'm trying inaan isbitaal seexanin, so xalay dhanna waxaan taagneen, emergency-ga taagteen, dhex taagneen, ma fahanteen. Marka maa soo geli waaye inaan life inay soo galo, insha allah waxaan rajaynaya inay fahantaan, laakiin ballantii waa ka soo baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.